macnaha dowladda koonfur galbeed xildhibaanada iyo senatarada qaranka wasiirada iyo xildhibaanada dowladda koonfur galbeed dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadda fadhiga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam mudana madaxweyne adiga iyo dowladda galmudug iyo shacab weynaha reer koonfur galbeed waxaan leenahay marka hore ramadaan kariim mudan madaxweyne aad iyo aad baan kii mahadcelinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan aadka u diiran walaalnimada iyo kalsoonida gaarka ahay ay ku jirto ka muuqato waa ku nimid waa kusoo talagalnay waana ku soconnay aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad ku mahadcelinaynaa intaas kadib mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda koonfur galbeed iyo shacabka shacab weynaha koonfur galbeedba ujeedada safarkeennu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda idinkala qeyb qaadano ka qeyb galno tabashadii koonfur galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada ah maray waxaan rabnaa marka hore wax walba waxay la eg yihiinba oo madaxweyne reer koonfur galbeed ay tabteen inaan dhiraano reer koonfur galbeed guud ahaan raalli ka ahaada waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxdaha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha allah xalkeedaan u socna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda koonfur galbeed iyo shacabka reer koonfur galbeed iyo waxgaradka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta soomaaliyeed annaga haddaanaha reer galmudug sida madaxweyne cabdicasiis uu xusay wax gaaraa naga dhexeeya reer koonfur galbeed dad walaal ah deegaan iyo dad iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo gaar ka dhexaysaana runtii madaxweyne cabdicasiis wuxuu door shariifa ka soo qaatay doorashooyinka dalka muddadii jiitanka uu ku jiray xalka loo raadinayay doorashooyinka dalka maalin ama waqti ka mid ah caqabad kuma una noqon soomaalina waa ogta geed iyo gogol iyo goob uusan u tegeyna ma jirto xalka soomaaliyeed madaxweyne cabdicasiis iyo guud ahaan dowladda koonfur galbeed wuxuu ahaa saad ogtihiin annaga intaasoo goglood ayaan dhignay danaa reer galmudug madaxweyne cabdicasiis iyo reer koonfur galbeed tiir dhexaad ay u ahaayeen isku jiidka maslaxada iyagoo xitaa mararka qaar waxyaabo aan ku habooneyn ay kala soo gudboonaadeen dulqaadkeeda iyo samarkeeda iyo tanasulkeedu lahaa maantana waan rubnaa waxaan wanaag iyo inay doorashadii si wanaagsan noogu dhacdo soomaalina aysan kala meesha hadda ay joogto waxba uga xumaan waxaan ahayn madaxweynaha iyo reer koonfur galbeed ba uma taagna saas darteed haddii warar aan dadka qaarkiis ama aan dad ahayn iyagu cidna mas-uul markaas ka turjumaya ay soo socdaan ama meelaha qaarkood laga maqlo hadde wax soomaaliya u dhahanna maahan wax reer koonfur galbeed qabtana maaha meesha aan joogno maantay heer waxaan joognaa gabagabo ay doorashadii tahay oo ay guul inay nagu dhamaatay tahay ma jirto ma jiro isteed laga soco karaa ma jiro
reer laga socon karaan ma jiro, qof Soomaaliyeed laga socon karaan ma jiro. Doorasho waxa la isku darsaday wada ogol lagu keenay tanasul iyo walaalnimo ku timid baa meeshaas wax ku yimaadeen, si taas ayna ku soconaysaa insha allah. Annaguna xalkeedii iyo xuluusheedii waan idinkugu soconnay, si guud iyo Soomaalinimona waa noo qusaysaa, si gaara iyo saaxiibtinimo iyo sida Soomaalida isu taqaana waa noo qusaysaa, waana ku guulaysanaynaa insha allah. Mudane madaxweyne, adiga iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah iyo dowladda galmudug iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed baa mahad ballaaran baan idiin celinaynaa. Mudane madaxweyne, madaxweyne Axmed Cabdikaariye, adiga iyo wafdigan culus oo mas-uuliyiinta ah oo maanta na soo gaaray soo dhowaada kusoo dhowaada deegaankiini, kusoo dhowaada gurigiini koowaad, aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadaan maanta, oo ay aad muhiim u ahayd imaashihiina iyo inaad nala qaybsataan dareenka aan qabno. Aad baan inkaga mahad celinaynaa. Runtii dee dadka dad dhalashay deris ah, wada degan, dhaliyo ah, dhareer wadaaga weeye, galmudug iyo madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna si gooni ah saaxiibo u ah. Marka madaxweyne soo dhowow, adiga waftigaadaba aad iyo aada u mahadsan tahay.